السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعند هذا الكسر دواذا ورقة سوم نيوز تي في ورقة وحاولين كجاي ما نيا حرونت تلفزيون كو كل هاي مجال العاصمة ده مقدسه قد بدأ ورقة أتقد عن دون تان وحاء قيب كا ففاهنا دير هذا هيا وحاء كسر بحيان قرح صوبي دمشي الدواء وكد عي مجال العاصمة ده مقدسه وزارة أمن جاي دولة فدرال كسوماليا يا كور بحسي جاري وحيابها قرح لقى سبوعي oo ku qarxay dowladda magaalada caasimadda ee Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qudbad sanadeedkiisii u jeediyay golayaasha Soomaaliland maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukunka kala duwan ku riday rag la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab dibadbax looga soo horjeedo xuduuda ay ka dhisayso dawladda Kenya duuleedka degmada balad xaawo ee gobolka Gado ayaa boqolaal shacab ah waxa ay ka dhigeen magaalada caasimadda ee Muqdisho gudoonka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay xilliga rasmiga ah ee la horgeynayo golaha shacabka mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya professor maxamed sheekh ismaan jawaari shacabka ku nool magaalada garoowe ee caasimadda puntland iyo qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka yaryar ee garoowe ayaa waxa ay soo dhaweeyeen wada laami ah oo ay hirgelisay dawladda hoose ee garoowe murankii ka taagnaa kala dirida guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa cirka isku sii shareeray guddigii dhawaan loo xilsaaray go'aanka gaarida iyo ka tala bixinta murankii ka dhashay mooshinkii laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee aqalka sare ayaa warbixin ku aadan arrimahaas soo saaray golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa yeeshay kalfadhigii saddexaad waxana ay ku ansixiyeen miisaaniyadda golahaasi qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan u diyaar garoobaa.